بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سودوالا دمان بشتا صومالية كوليو قبنيمو قد باسوه يتي سودوالا رك إيادو مربو ميلاك سغنسين غير رقر على هذا مرقضان صوباتنا يا مانتا وامالين تي قبنيمي ده هلا دبال دهو warbaan idinaya wararkii ugu dambeeyay oo maxay hadda oo masha Allah بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لما بشر الصومالية رقية مرة ميلاك السكنتين آدي أدبان دين سلامية وعد سنة إن تتلمن وطنيقة صومالية سودوا دولة ليار ما تفرح دي الدونك طبعا وحكستو دلكين وصوكر دا يقولهين وصوكر دا Soomaaliya lama qaadan karo ciidana Soomaaliya badeeda ma soo gali karto. Jaamacadda Carabta maanta isku raacday inaan Soomaaliya arimeeda in yar walaal qofkaas oo iga raali ahow in yar walaal yar bila warar baan doonayaa walaal in tuso shirkii maanta ay shirkii ku shireeyeen meesha la yidhaahdo in yar iga raali ahaa walaal kulli dadku wada faraxsan maanta farxadda waxa walaal farxadda oo warkii waan soo wadaa isagoo kiliibana waan idinku hayaa halkana hadal ahaan waan idinku soo gudbinayaa waxa weeyaan walaal warka waxa weeyaan wasiirada oo isku raacay jaamacatul carab ama carab liig oo ka qayb gelayay wasiirkeenna arrimaha dibadda dabcan inay isku raaceen inaan badaha arrimaha soomaaliya hadday tahay badaha hadday tahay cirka iyo dhulkaba aanay dowlad kale faragelin karin iyo imaaraadka oo la saftay Soomaaliya iyo Arab waxaanay sorry iyo Arab League oo la saftay Soomaaliya Masha Allah waa guul iyo gobnimo inoo soo hoyatay oo soo hoyatay qaranka Soomaaliyeed oo inaanu shirkadana badayna gali karin halkana walaal waxaan jeclaan lahaa hadal badan halka bulsho inaan bartan in ka tuso wasiirkeena arrimaha dibadda Allaha daayay oo shirkii ka qayb galay jaamacadda Carabta oo la safatay Soomaaliya una sheegtay imaaraadka inaysan ku xadgudbi karin dalkeena Soomaaliya waxay Soomaalidu taalaan wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad oo ay Axmed Ciise Cawad Soomaaliya oo fadhiya Masar aanu wakiilka joogtada ee jaamacadda Carabta mudane Cabdiqani Maxamed oo ay sii diblomaasiyiinta safaaradda ayaa ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta oo ka dhacay Qaahira kalfadhiga wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda Carabta ayaa ahaa kii 149aad waxaana looga hadlayay 9 ajende oo ka mid tahay warqad dowladda Soomaaliya u gudbisay ururka jaamacadda Carabta kuna saabsan heshiiska baadilka ee degada Berbera si dowladaha Carabta uga qaataan mowqif mideysan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo khudbad taariikhi ah ka jeediyay shirka ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ay waajib ku tahay inay ixtiraamto madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed golaha wasiirada ee jaamacadda Carabta ayaa soo saaray baaq ay ku mideysan yihiin oo ah in madax banaanida midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya ay yihiin lama taabtaan oo dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay markii uu shirka dhammaaday ayaa waxaan wareystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Soomaaliya ee Masar aanu wakiilka joogtada ee jaamacadda Carabta waxa ayna iga warbixiyeen ajendayaasha shirka looga hadlay iyo mowqifka ay qaateen wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda Carabta ajendada ka hadlay waa badnaayeen ilaa waxay ahaayeen 9 ajende marka waxaa ka mid ahaa horumarka dalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa horumarka iyo nabadgelyada dalka Suudaan waxaa ka mid ahaa Yemen iyo dalal badan kulanka hadda dhacay waxaana u gaar ahaa
annaga oo rabnay inaannu jaamacadda carabta ay xaqiijiso oo ay taageerto mowqifka Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed iyo in aysan jiri karin sharikaad ajnabiya iyo dalal ajnabiya oo arrimaha Soomaaliya isaga tashada iyagoo aan dowladda Soomaaliyeed ka haysan ogolaansho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad si fiican uga hadlay, uga khudbeeyey, uu dhigdhigay muxuu ahay arrintaas waxyeelada ay yeelan karto iyo raadkay sameyn karto. Waana lala qaatay, waa laga dooday. Laba arrimood baa labadiiba ka soo baxeen. Mid ah in dowladaha carabeed iyo jaamacadda carabta ay waajib ku tahay in ay ilaaliyaan madax banaanida, siyaadada, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qaramada. Waa qodob laba taabtaan ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan diidmo ah ka qaaday heshiiska saddex geysoodka ee DP World Ethiopia iyo Soomaaliya, waxayna dowladda sheegtay inuusan sax ahayn heshiisada aan soo marin hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya. Go'aankan ay qaadatay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed iyagoo sheegay inay daliil u tahay sida dowladda uga go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. wey maasha allah, allah ya ciisag, allah ya ciisag. Ra-iisul wasaareen waa noolaado. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad mar labaad ku raaxaysta wararka noocaas oo kale. Dibiga gowrac bay Soomaali odhan jirtay. Maxaa la odhan jiray dibiga gowrac? Weesh waa ku quus qaatee imaaraad ba cirkana la maray iskada hadhgumaysiiye qoliyii halkaa joogi jiray doonaya inay hantida qaranka shalayta ninkii dumarkii gooysiinayay oo yaa ii kacay ma dumarka intaa suuqa waa reer dad ka xisho dumar laga ooysiiye berbere lagu qaadan kari maayo ama xaarana lagu siin maayo allah mustacaan itoobiyana dekadeegana lama laha dunidana sharciya ka jira waa taa jaamacatul carab isku raacday united nation ka weliyo ku waarsan arag waxa ku waarsan igaad baa ku waarsan African Union baa ku waarsan shuruucda jeebadina kala soo baxaysaan iyo diyaaradaha u jarnay gadar baan hawada u jarnay waxaan u baahan ku raaxaysta wararka wararka oo kale waa kuwa walaal toban toban jeer baa la dhigaysta Allaah ya Ciise maalin kasto jimca waan uga soo farxiyaa maalin torona maalin jimca baa maasha Allah anagoo jimca ka soo baxnay wey Mr. Ibrahim talama soo qaban kara Ibrahim soo fuul darmaantii waxaan ku dhin maalmaha jimca maalin torona jimceedo waan ku farxnay Allaah ya Ciise aloo kaco calankaygii kalena soo qaadanaya waa guusha loo kaco maasha Allah Soomaaliya cidina ma qaadan karto qof yaro miskiin oo meel ka qayliyana dikad ma iibin karo dowlad baa timi nabad iyo nolol xukuumadeeda nabad iyo nolol Allaah taa Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad oo ay weeliyaan safiirka Soomaaliya oo fadhiya Masar aan wakiilka joogtada ee jaamacadda carabta mudane Cabdiqani Maxamed oo caysi diblomaasiyiinta safaaradda ayaa ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha carabta oo ka dhacay Qaahir noo shar garaya dibadda jaamacadda carabta ayaa ahaa kii 149aad waxaana looga hadlayay 9 ajende oo ka mid tahay warqad dowladda Soomaaliya u gudbisay ururka jaamacadda carabta kuna saabsan heshiiska baadalka ee digada berbera si dowladaha carabta uga qaataan mowqif mideysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey shirka ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ay waajib ku tahay inay ixtiraamto madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadibna golaha wasiirada ee jaamacadda carabta ayaa soo saaray baaq ay ku mideysan yihiin oo ah in madax banaanida, midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya ay yihiin lama taabtaan oo dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay. Kadib markii uu shirka dhammaaday ayaa waxaan wareystay wasiirka arrimaha dibadda ku raaxaysta walaalayaal goladii hadhgumaysi iyo ciyaalkii raalkaa caytamay oo iska caytama kurdi ayaa kurdiin kurdi baa lacay wax ku gaadhayd sharciga soo barta sharciyada dunidaada hala shar garayo Soomaaliya ha noolaato ha midowdo muxuu doonayaa ninkan ka hortaaganahay waa Itoobiya innaga waxaan lahay dekedda berbere innaga leh Itoobiya ma laha Imaaraadku ma laha haddii wax la horumarinayo horumarka ma diidana dowladda Soomaaliya waxay diidantahay baahdilaada ummadda Soomaaliyeed waxay diidantahay baahdilaada ciyaalkiina ee kurdida ee la waalaya Muuse Shaan idin ku sheekeynayo sidee baa hawkan boqolkiiba 20 ee u qaataa Imaaraadku Itoobiyana 19 Itoobiya waa noo customer waa noo customer dunida dee customer wax ilaada way jiraan customer ku noqdaanba laakiin dekedda lama adigu lahayn haddii maanta iyagu yeelan lahaayeen dekedda waa waxa soo kordhay warkana soo kordhay in jaamacadda carabta isku raacday oo meel uga soo jeesatay Imaaraadka faragelinta Imaaraadka amarna ku bixisay inaan shirkad iyo Imaaraatoona Soomaaliya ku xad arrimaheeda aanay dhex gali karin oo aanay xadgudub ku samayn karin waa wararka iminka in yar gar halaha telefoon bay soo dhex galay Allaah ya Ciise
الله يا عيسى مر لواد وكل عشرين شروع له دقيقة تعطى يصدي جامعة العرب سقوط على عادي وزير كريمة دي يسكاشي عالمي جاي سوما مربع موسى نقصر علني أنا هو أنا هو شرع الصحبة نقصر علني أنا شرع الصحبة أنا هوين كي موسى أنا قاعد يعني أنت تمر كي ما أسود استعجت وأنا للدليل وهنا هلا يمن شرع نقصر موسى دي مصر أنا وكيلك جوكتل يا جامعة عربتا وأنا عبد القني محمد وعايش دبلوماسيين السفارة دايا كقيب قلي شركة وزير داري ما أدبت الدولة دا عربتا وكذا عين قاهرة كل فريق وزير داري ما أدبت جامعة عربتا يا هاكي بقول أفرتني هي سجالات وحنا اللوجا اللي سجال أجندة وكم التاي ورقة الدولة الصومالية وقد بيسي أورك جامعة عربتا كنا سابسنا الشيء كبعض الكاية دكتة بربرة سيد الدولة دا عربتا وقاطان موقف مدهسن وزير كريمه دبده الصومالية yes. تاريخ يا كجيري شركة يا شجع إن دولة إمارات كاي واجب كتاين احترام تم ذا حبناني ذا يمد نمد ومد الصومالية انت اكد من قولها وزير ذا جامعة عرب تايا سو ساري باق ايكو مدي سيين او اه ان مد حبناني ذا من نمد اي حدو ذا الصومالية ايين لما تابتان او دولة فدرال كاي مسؤول كتاهاي كدي مركي وشركة دماضي ايا وحان ورئيستي وزير كريمه دبده اسكاشق عالمي يا الصومالية مدر احمد عيسى عود يا سفير كصومالي ee masar aan wakiilka joogtada ee jaamacadda carabta waxa ayna iga warbixiyeen ajendayaasha shirka looga hadlay iyo mowqifka ay qaateen wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda carabta ajendayaasha laga hadlay waa badnaayeen ilaa waxay ahaayeen sagaal ajende marka waxaa ka mid ahaa horumarka dalka soomaaliya waxaa ka mid ahaa horumarka iyo nabadgelyada dalka suudaan waxaa ka mid ahaa yemen iyo dalal badan kulanka hadda dhacay waxaana u gaar ahaa annaga oo FIFA nabad iyo nolol jaamacadda carabtu ay xaqiijiso oo ay taageerto mowqifka Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed iyo in aysan jiri karin shirkad ajnabiya iyo dalal ajnabiya oo arrimaha Soomaaliya isaga tashada iyagoo aan dowladda Soomaaliyeed ka haysan ogolaansho wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad si fiican uga hadlay uga khudbeeyay oo dhigdhigay muxuu ahaa arrintaas waxyeelada ay yeelan karto iyo raadka ay sameyn karto waana la qaatay waa laga dooday laba arrimood baa labadiiba ka soo baxeen mid ah in dowladaha carabiyeed iyo jaamacadda carabta ay waajib ku tahay in ay ilaaliyaan madax banaanida siyaasada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka waa qodob laba taabtaan ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan diidmaha ka qaaday heshiiska saddex qaysoodka ee DP World Ethiopia iyo Soomaaliya waxaana dowladda sheegtay inuusan sax ahayn heshiisada aan soo marin hay'adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya go'aankan ay qaadatay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa bogaadiyay shacabka Soomaaliyeed iyagoo sheegay inay daliil u tahay sida dowladda uga go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed Muulid Xasan Cabdi Muulid Muha warbaahinta qaranka xarunta jaamacadda carabta Qaahira maasha allah maasha allah maasha allah Soomaaliya maanta waxaan haysanaa dowlad dimirlabayn haysanaa nabad iyo nolol maasha allah meel kasta saasaa loo gaadkaanaya wixii dustuska loo dhigay black market iyo suuq yar oo hoose waxa soo isku dhamaaday UN kana waa loo gudbinayaa imaaraadku balaala shirkadani waa shirkad waa company DP World oo mafia oo qoran mafia mafiyadu hadda jir sharci ma yaqaanan wada wixii mafia illiga sharci ma garanayaan war dowlad baa dowlad la gashay heshiis dunida xagee lagu arkay maamul goboleed ama gudoomiye gobol ama xaafad احنا سيناي كحش وضحت احنا احنا سيناي اللي افتقي سلوه سياسي وحن فاهمية واروح للفلين كده مركي نلوه قبطي انه قد داية لكن نكي موسى قرر يسار على الشرق لابا ما فيا واشرق يوصو النوضة صوماليا دوري وحنا يوقل قلي ميسيني وحويا العكتي كقاطين دي بي وول صوماليا بحس هذا تناد هرقيسا كقاطين ايسانا ادعونا ايسانا دوبا ايسانا دقوري يوكو دي سبتير شمتا بغولي يشتريتكو كون اي دولارا كوبي عدي العكتا دي بي وول كقاطين دي بي وول maxaati markaad la galayso DP World leedahay tikada berbaran waxa Itoobiyaan ma fariglin karto shuruucda caalamiga ah la soo tagaya dalna dalkiisa dal kale kuma aad gudbi karo shuruuc baa jirta la isugu soo noqoray lagu ma aqoonsana dadka waxa ku cilcilisaa nala ma aqo balse ay suuq qabanaysa nala ma aqoonsana iyo international agreement baan u garanay
iyo ma haysta no international recognition oo nalama aqoonsan ictiraaf baa la raadinayaa ictiraaf horta soo hel lugumana ictiraaf iyo ictiraafnay man maayo soomaaliyana ma kala qoyso soomaaliya waa soomaaliya laba soomaaliya wax laga ma jirto maamulada kala lamid dibiga gowrac weeshu ha ku quus qaadatee budlaan ninka la yidhaa haysta cabdooli gaasba ciyaarahan ula iman lahaa haddii maanta adiga lagu fasaxi lahaa ka kismaayo joogay axmed midooba isna kismaayo iibin lahaa dalka markaa meel la iibinaya alaar war soomaaliya way badbaadaysaa ciidina soomaaliya ma iibin karto ciidina alaar raxmaankaaba la baxsanaya badaheeniibaa laysla soo farageliyo wataa weligoodba ama ciidan hana laga faa'idaysta laakiin hantida guud ee soomaaliya ama badaa ha noqoto ama ha noqoto beriga ha noqoto intii inaga maqnayna weli waanu daraynsanay in soomaaliya dhulna laga haystaba etoobiya maantana dadka daada ugu dar in yaroo bersantaje ma kusisaa qaadkan iyo waxna ku keento waxaas taasu dhici mayso ku sii dhexdo kusoo toosa buuqbuuqan iyo qaylo qayladana waalayaa sharciga ka weyn cid sharciga ka weyn ma jirto waataa carabtu maanta isku raacday ha noolaado wasiir axmed ciise cawd iyo xukuumaddeeda oo dhan oo kow ka yahay political figure uu yahay oo siyaasadiisa ku shaqaynayaan madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo noolo adiga ku ceebaysnaan lahaa haddii maanta arrinkani ku hoos maro muusane waxba lama weydiiyeen taariikhdana adiga kuu gal lahayd mudane madaxweyne ee cabdiwali gaasan lama weydiiyeen waxaanna heshiisyadan waxaa markay gelayeenna dowladdii hore xitaa xasan sheekh maxamuud waxaan ma ogolayn iyagunba qariska tuur bay ahayd waxaan qariska tuur ayay doonayeen inay dalka soomaaliya ku dhex wareejiyaan dhici mayso taasu inkastoo qabiiliya annaga ka qola adag qarannimada ka qola adag adar qaran bayna looma baahna qabiil ma bixin karo hantida guud hawada soomaaliya mas-uul kama noqon karo badaha kama noqon karo berigana kama noqon karo waxaasuna wax shaqaynaya maaha waa laga soo gudbay dunida maanta casri baa la marayaa dadkuna educated bay aqoon bay leyin casr jaahiligii lama joogo reere waa ku quus ciyaalkan kurdiintaayo ee caytamayo goorma idigu wax baranaysa warsooninkii maqlaysaa caashir intuu halkiisa soo istaagay yidhi qadar baan xuduudka u jarnay soti qadar deerdoodina dulmariyeen laba ruud oo qudhan soomaaliya dulmara waa hargeysa iyo kismaayo ayuu maraa labadaa ruud ee khaladka diyaarado dee miyuu istaajin karaya ma sharci baa qabanaya qadar xaggayigu sharciga ka keena kanina waa tiyoo kalow marka waxbay ruruxanayaane ummaddana qabyaaladay ku afuufayaan war soomaaliya dadka soomaaliya u isticliy arrinkanna waa arrinka mug weyn qabiil iyo dumar meel lagaga ohiyo laysu keenay reer hebeliya waxa qaranku ka dhexeeya qaranka soomaalina isma nibca bahdilaadana in la bahdiliyana aynu iska dayno dekedda muqdisho innagaa le tale kismaayo innagaa le ta boosaaso innagaa le qoriyina kusoo celinaya maxaa looga hadlayaa waxa la yidhaahdo berbero qura war boosaaso waa laga hadlaya boosaaso leftigeeda cabdiwaligaas ma iibin karo wey marstaa damal xagare mar labaad waana warka allaa iyo ciise warkaan ku raaxaysanaynaa warka hadal badan ahaanna buuxsho warka xaqiiqda rasmiga ah waan ku faraxsannay guliyo gobonimo walaahi soomaaliya way soo jeesitay hadda inaana sida horahayn ama imaaraado safiirka soomaaliya oo u fadhiya masar aana wakiilka joogtada ee jaamacadda carabta mudan cabdiqani maxamed wacays iyo diblomaasiyiinta safaaradda ayaa ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha carabta oo ka dhacay qaahira galfadhiga wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda carabta ayaa ahaa kii 149aad waxaana looga hadlayay 9 ajende oo ka mid tahay warqad dowladda soomaaliya u gudbisay ururka jaamacadda carabta kuna saabsan heshiiska baadilka ah ee degadda berbera si dowladaha carabta uga qaataan mowqif midaysan wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey shirka ayaa sheegay in dowladda imaaraadka ay waajib ku tahay inay ixtiraamto madax banaanida iyo midnimada ummadda soomaaliyeed intaa kadibna golaha wasiirada ee jaamacadda carabta ayaa soo saaray baaq ay ku midaysan yihiin oo ah in madax banaanida midnimada iyo xuduudaha soomaaliya ay yihiin lama taabtaan oo dowladda federaalka ay mas-uulka tahay kadib markii uu shirka dhammaaday ayaa waxaan wareystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee soomaaliya mudane axmed ciise cawad iyo safiirka soomaaliya ee masar aana wakiilka joogtada ee jaamacadda carabta waxa ayna iga warbixiyeen ajendayaasha shirka looga hadlay iyo mowqifka ay qaateen wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda carabta ajendayaasha laga hadlay waa badnaayeen ilaa waxay ahaayeen 9 ajende marka waxaa ka mid ahaa horumarka dalka soomaaliya waxaa ka mid ahaa horumarka iyo nabadgelyada dalka suudaan waxaa ka mid ahaa yemen iyo dalal badan kulanka hadda dhacay waxaana u gaar ahaa annaga oo rabnay
inaanu jaamacadda carabtu ay xaqiijiso oo ay taageerto mowqifka Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed, iyo in aysan jiri karin sharikaad ajnabiya iyo dalal ajnabiya oo arrimaha Soomaaliya isaga tashada iyagoo aan dowladda Soomaaliyeed ka haysan ogolaansho. Yesjirka arrimaha dowladda Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad si fiican uga hadlay, uga khudbeeyey, uu dhigdhigay muxuu ahay arrintaas waxyeelada ay yeelan karto iyo raadka ay sameyn karto. Waana lala qaatay, waa laga dooday. Laba arrimood baa labadiiba ka soo baxeen. Mid ah in dowladaha carabeed iyo jaamacadda carabta ay waajib ku tahay in ay ilaaliyaan madax banaanida, siyaadada, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qaramada. Waa qodob laba taabtaan ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aan diidmaa ka qaadatay heshiiska saddex geesoodka ee DP World Ethiopia iyo Soomaaliya, waxayna dowladda sheegtay inuusan sax ahayn heshiisyada aan soo marinahay aadaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya. Go-aankan ay qaadatay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed iyagoo sheegay inay daliil u tahay sida dowladda uga go-an tahay ilaalinta iyo dhowrista madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mowlid Xasan Cabdi Mowlid Muha, warbaahinta qaranka, xarunta jaamacadda carabta Qaahira. Wiigaga soo socdana waxaad filataan walaalayaal. Wiigaga soo socda insha allahu tacaala maalin jimcaha bay kusoo beegmi doonta. Waanu ducaysanay Soomaaliya warka hantida Soomaaliyeed ma bixin karo. Wiigaga soo socdana United Nations kana warqad bay dowladdu u gudbisay kama sii horraacayo xilligay taane. Maasha Allah, meesha la yidhaahdo wey mastay Ibrahim bay soo galay Muqtaay Daraawish. Halo, assalaamu alaykum. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Warwaaniki Ibrahim weeyaan soo dhow mudane mastaa taariikhiyahan Ibrahim Mubarak. Adigii ummadda Soomaaliyeed boo warqad salaamaya guriga gobonimo anagoo ka qaadnay noo faafiyay noo shargaray wadanigeegii kale aan xaqan ka soo raqaban kari waayo farsamada awgeed. Waa Mr. Ibrahim, hala soo dhaweeyo, hala kaco, waa saluud saluud, waa ku kacay Ibrahim soo dhaw, waa lagu maqlaya. Waxa weeye horta mid baa jirta sax dowladdu gaaday arrinkan dadka Soomaalidii ay arkeen ee wasaaradda jaamacadda carabta oo kaliya maaha, gobonimo oo kaliya maaha, si fiican ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarinaya iyo adigaba waxaan ugu bashaarinayaa maxkamadda caalamiga ah ee shirkadaha iyo dowladaha iyo sida loo heshiiyo ka shaqaysa ee London ayaa loo diray warqad. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, haye dabadna warqaddii way ka soo jawaabeen. Waa loo yeeray Imaaraat, waa loo yeeray waxa la yidhi Soomaaliya ka waramo ka garbaxa, waxay dhahdeen annagaa si hoose uga hadli doona carabi baqartay khamiishadoodii qaadatay Soomaaliya kaca. Midda labaad waxa weeye waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed kuwa ku nool Minneapolis, Minnesota, kuwa ku nool waa dee raganimo waa yaroo cagaar ku hayso mudaaharaadkii waa maalintuu yahay waa sabtida laydiin sheeg sax kuwa laydiin sheegay qof waliba idiin sheeg kuwa London waxaan leeyahay idinkuna warkaa Switzerland waanu sugaynaa. Waxa weeye aynu dadna muujino midda labaad ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan kala wadaagayaa carabtu si saqataanimaha oo dagaal hoosa bay nagu haysaa. Waa run arrintii, arrintii imika way bedeleen markay arkeen dowladihii caalamka iyo maxkamadihii caalamka iyo taamaatulca iyo cid walba iyo ururka midnimada islaamka iyadoo waa lagu darayaa soomaalida ururka midnimada islaamka yes allahuma salli calaa maxamed turki ayaa walaal ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa turki baa maanta inoo taagan yes walaalay ummadda Soomaaliyeeday khaasatan kuwa turkiga ku noolow, kuwa aqoon-yahanadaahow, culimadow, abwaanadow, suugaan-yahanadow, fanaanadow ka abaal guda turkiga suugaan ha loo tiriyo, gabayo ha loo tiriyo, oo dugaan ha laamaano, allahuma salli aynu isbarnay inaynu walaalano nahay turkigu difaaceenni buu soo xidhay. Taana waa lagu bushaariya, waa la kuwa arrin siyaasiya oo aanan publicin ka sheegin imika gobonimo, gobonimo fariifari dhale waxyaa badan walaa publica ka sheeganayno. Dabcan wuxuun baan u sheegayaa la socodsiinayo warqadiiyana loo qoray United Nations oo wiigaga soo socda ka soo jawaabi doonta. Waa faragelin qaawan oo badheedha cidna ka aqbarmayno. Carabtuna maanta dagaalka inagu soo qaaday inama kala jecla. Ibrahim oo yarga raali aha, waxaan rabaa inaan la socotayeen kale mooyaane imika baraha bulshada waxay carabta ku baahinaysaa oo ay soo dhigtay sawiro
dad macaluulsan oo Soomaaliyeed leh ya Soomaal ya xayawaan waxa leh waliba sawirada waxay ka soo qaateen abaartii wqooyi ka dhacday waa isuu keenmid abiib bay noo yaqaanaan maxay Carab Carab maxay tartay sharciina kama weyna maantana waxaan ku faraxsanahay wararkan ka soo baxay jaamacatul Carab inay isku raaceen inaan Soomaaliya lagu xadgudbi karin oo arrimaha Soomaaliya shirkad ku xadgudbi karin dal kale ku xadgudbi karin waxaasna wax shaqeynaya aanu ahayn Soomaaliyeena ay maanta noolaatay dawlad soo farantay tahay walaalayaal aan nin meel ka soo qayliyo ninka la yiraahdo maxaad ka leedahay baanow dadkan ku soo celcelinaya waar me berbere berbere war berbere ma arku dhaafaya sayla baa ku xigeysa waxa ku xigeysa law iyo cadaan ku xigeysa kismaayo walaal absalaano adiga iyo umad Soomaaliyeed oo waxaan halkan uga sheegaya oo aan u marinaya muhiimka wararkii iigu dambeeyay daqiiqada ka hor la soo siiyay in imaraad kale yiri social media dadka ka hadla ee annaga naga soo horjeeda noo turjuma nimanka turjuma ee u dhaway ku noo aad ii dhageysta maleemad la yahay horta mad soo yes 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 u baahi walaal u baahi ngodaninta walaal la dagaalamaya naba kurdiin bay xitaa soo xaystaan caytamaysa iyo ibraahiye baas iyo noo turjuma horow gal ibraahim waxa neena waxa ino shar garaya ilaa aleek nimanka social media ha ku jiray baa leedii ee dadka la hadla noo soo turjuma meeshay joogaan waxay yihiin war anagu iyagaan la hadlaya kuwa Soomaalida war rabbi ka cabsada ganacsatadii Soomaaliyeed ee Imaaraad ku nooleedna laba uu kala baxeen laba gobolnimo waxay u kala baxeen wadaniyiin inay ka guuraan Cumaan bangiyo loo wareegaan allahu salaam badar loo wareegaan meel kasta oo kale loo wareegaan kulli debanka caalamiga iyo qayb nuglaatay nimo qaadatay oo siyaasiyiinta Cumar Cabdirashiid Cabdirahaan Cabdishakuur la shaqeysa oo tiri yaa annaga imaaraadka noo fadhiya labadaas iyagu noo kala baxeen annaga kuwa na turjumaya ee imaaraadka noo turjumayo dadka fariin noo soo mariyay oo dubay miyaad weligaa soo mari doonin ma mayno ma tagayno halkaasaan ugu sheegaya mad Soomaaliyeed oo turki baan haysanayo noolo ibraahino turkiyo from Istanbul to Muqdisho managa imaaraad ka maraynaba halo duceeyo amirul mu'miniin allah ha karaamayo ninka la yiraahdo ortukan ee lagu soo xiray soomaaliya xitaa arrimaha kale uu qabto waxa ka mid ah ibraahino airportkani wuxuu ku soo xiray airportada caalamiga markaan la falaydada caalamiga markaan la ethiopian airlines intii aad soo fadhiso taabay kadibna diyaarad xun oo loo qalay inuu soo dirjitay from addis ababa to muqdisho kuwa kale from nairobi to muqdisho iyaga that straight forward from waxaan ku dhibaari to Muqdisho ba transnumad ku sii raahanay sameelaha talka dadka toosba international waxay nagu soo xireen international flightski gobanimo ino shar garay bilaa aleekum walaalayaal waxaan xayawaani baa u turjuntay xitaa waa ka ibraahin sheegay warkaas walaalkay run buu sheegaya waa runtii anaga gaasan loo turjumaa war ku naga soo horjeeday bal horta social media ka hadal horow u soo ibaaynaa sifa amalku maqlaya Soomaaliyeed walaal waan sharfayaa waan karaamaynayaa laakiin maanta dagaalkani ma aha dagaal aan anagu kaliya iska leenay qof kasta oo Soomaaliyo waqtigaaga in yaro kamida hor oo bixi gobolnimo kuwa jooga ee salaabulaya waa la hadlayaa waxaan leeyahay gala safaaradda hor istaaga dhawn DB World dhawn Imaaraad naga dhexbax ta kale ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa nin iska oohiya oo intuu afar maraafa inti oo ka tirsan oo welida qoyskiisa hoosaa soo fariisisto dee tana weeya konta kuna qof baa la dilay dee walaal Soomaali bay isdishay maxaad ugu soo ooyeysaa ta kale hadda car maxaad uga ooyeysaa car muuso war ma lay marlaya yes yes ibraahin allah yiisak master rushek noolow car muuso maxaad uga ooyeysaa haddaanu ra'iisul wasaarahaagii ahay haddaanu ku talin isagu maxaad u weyneysaa muuso faysal maxaad ugu jawaabaysaa su'aalaha in la isweydiiyo waxa weeye dadku maya Soomaalida waa dal waa qaran madax bannaan waa maxaad weeye ugu hadlaysaaba hadduu qaran madax bannaantay haddaad qaran yes waa su'aal meesha mudan waa maqlaysaan dameeraha weyn ugu jiraan walaale isay ku dhiso daawadayaasha soo bartay nagu jiro ciyaalka uga shaqeeya Hargeysa alaabta shaaha u soo iibiyo waxa halkan ay naga daawadaan Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sheekadii ugu qosolka badnayd ee maanta aan la yaabo waxa weeye wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliland Saxal Cali Shiraal live soo galay Facebook haye fari dhalay walaalal bay
بيجك واي بيجكني وفيوتشر اوف صوماليا وعبد السلام شتلمان وابراهيم مبارك وبارنا من المقرن وعبد الفتاح بوردري هاكنا وبرتين رسميكا لايكان فلوى انو فلو جراي انو لايك جراي انو نشر جراي الله يعيسى ابراهيم سوتا وركا waxaa bisada igu horeeyay badayd maanta waxay ahayd in saad cali shiro oo online facebook gabadha wuxuu leeyahay in social media ay naga duminayaan marka halkan saasay ugu kaliftay walaalayaal markaasa in gabad iyaduna la yiraahdo saare halgan dumarka anagu kama hadalno ma hayno oo waliba iyagu uga jeed u dayacan yahay oo magaalo faransiiska aad degan ayaa iyaduna maryaha soo dhigatay wax kale ma kama hadasho saare halgan baa la yiraahdo marka raashiga saxaaqa rajani ka weyn gobolnimada raashiga saxaaqa ee Soomaali jacash lama jac ciidamo nabaa niman waaweyn dawlad iska dhigayo oo laangaruus la wato oo ayaa islaantii horeeda ahayd oo intay u tagaan waxaan xanuunsanaysaa sariir saaran ayay tusayaan waxaan ku hadlo dawlad uu soo hadlay ciyaari waa ku bilaabay beer aanu berga beer horaan ciyaarahaas waa ka soo qari jirbi oo soo dhaafay weliba waxaa ku wax badan baa ku dhiman waxay ku dhanayaan caagalka reerka waa laga saaray sawirada halkan yaalaan maxay tu imi wuday mala haystaa shaysi si haysta anigu ma idin kaadan haystaa maxaa caagalkay suray maxaa reerka sunay gudi war hadii shir jira in la qaban karo reerka ma layga saari karo oo reeraha la iska saari karo beer horaan layga saari karo beer hore waxaan ma reerba ma qabiil baa horta mise qaran bayna wala kala qaran maxaa qabiilka keenay talaba qof maanu fikri xor lahay shareeta markuu muuse ablaa kaga weysinayay inanta wax xidhan muxuu soo deen waayey inan baaba wax xidhanay ninana wax xidhantay waxa uu ku leeyahay waxaan ka hadlayaa xuquuqda dumarka oo dumar baan xuquuq siinaya bal ibraahim arrinka dul istaag adiga iyo ummadda soomaaliyeed ba wallahi waxa la wadaagayaa wallahi dadkii la fadhiyay shirka ayaa qof laygu soo sawiray dadka hergeysa jooga waayo waa ehelkay waa saaxiibaday waa kuwaanu soomaali islanay waru dabeedna waxa lakuu sheegayaa ha qoyska leeyahay qoys keliya qoyska muuse ahaya saana uu hadlayaa dabeedna muuse ooliya axluuna markaas eel baana iskama saxayaa war dadka maxmaan baynu u sheegnaa afarlaada ka sacdo mise wanaag deme isku dubnaada iyo soomaali waa mid iyo dalkiina ilaashada ayaa afarlaada ka sacdo sheegayna midda labaad waxaan halkan ugu hambalyeynayaa nin brofesoora oo geeldoon la yidhaahdo oo wuxuu tegay magaalada baran dabeedna uu ka khudbadeeyey markaa wuxuu yihi shirka in la leeyahay somalilan iyo soma saudi arabiya arqof baya kaa saaray wadanigii sori nambarka caadi laga soo garaay halo wey soo dhowo walaal magacaagay meesha nagala saar laysid adigoo raaliya maasha allah tabaarak raxmaan wallahi waa u hambalyeynaynaa midnimo qaran maanta dadka soomaaliyeed farxaday u tahay waxa waaye xaawo maxamuud cabdo waaye waxaa jooga sacuudi carabiya walaalkeen gomanimo xaawaay maxaa barnaamijka waad la socotaaan filaya waad daawanaysaa barnaamijka wallaahi wax badan aan kala socdaa bahda aan xiiseeyo oo markaan arko niyadeyda saafi tahay oon isleeyahay wallaahi soomaalinimada ma dhiman
عبد السلام وابن مقرن وحد الله يهجر الجوبة. الله يعيسك الله يعيسك ورال صوماليانا ويقول لي ستي حكومه النبض يا نور المحاط خليها هاي حكومه وقاميه مدحوين محي عبد الله فرماتشو يا رئيس الوزراء حسن علي خيره يا وزير كان ارمي دبد اسكو مانتا او ارمو ميم كوكول استي احمد احمد عيسى عود يا عرب توس قرعه عرب ليك مع الله سعوديه جوجتيد ان انا ارمي صوماليا لو حد بدي كريم ما شاء الله تبارك الرحمن ولاك يا هورته وحوايه هيا شكرا والله الله يعيسك الله يبارك فيك aan waraa diray ka dhigo dabaaldega maana kasto wan dabaaldegayna every day is our day waxaan tusi doonaa walaal mucaarad ka dhabtay waa kan inaan kan balin ku aqligiisa eega ama qof kasto garasho leh oo garashadiisu wanaagsan tahay waan u hambalyeynaya waan halo halo ha assalamu alaykum alaykum assalam sora waafiana wala suudwe magaaga meesha igra saalis wala mustafa hasan oo jooga muqdisho mustafa abdul muqdisho jooga mustafa oo ka waran maxaa barnaamijka wala socota wallahi saaxiib wal isku waxaan yahay anin kasto Soomaaliland ka yimid haye marka wal isku waxaan si horay ugu barwaaqaysan yahay waan nabad weeyaan dalku waa nabad iyo barwaaqo Soomaaha ah ah saaxiib ma sha Allah intaas ku darsanaya gobolnimo fariid Allah yaciisak shukran Soomaaliya hanu la toolayaal dalkana inaga ale ninka yare fariid ka ila taabada kudda wallahi inaan madaxweyne madaxweyne maxaa Cabdiraxmaan Farmaajo Soomaali madaxweyne kuma laysan helin maana Farmaajo arayna waan garanaya waan la soo shaqeeyay isagoo ra'iisul wasaaraha waan la shaqeeyay isagoo ra'iisul wasaaraha ay waa soo arkay
laba mar isagoo murashaxo madaxweyne baadigoob ugu jira waa la soo shaqeeyey hadda isagoo xafiiska fadhiyana waa arkay wallaahi soomaaliya inaan ahay farmaajo madaxweyne ka fiican arkay soomaaliya waa maqlaysan soomaaliya walaahi idaan herin baan ku dhi madaxweyne ka fiican madaxweyne maxaa cadalaya farmaajo halo haa soo dhowo wala magacaagii meesha kala socodaysa najmo yuusuf oo nairobi joogta walaa barnaamijka wala socotaa wala socdaa cabdisalaamow maasha allah wallaahi waxaan ku urtay wax lagu farxaa ayaa ka dhacay meesha maasha allah allah yaciisag maasha allah walaalow wallaahi billaahi aad baa u hambalyaynaa adigana waa ku hambalyaynaa iyo inta kula waxaan ku uri fikiriyay fikradda ah waxaan ku uri gobonnima dee maanta ka dhacday baan ku uri dalka soomaaliyana xaraash ma aha gobonnimo fariid maasha allah dalna dal ma jecla kenyaanku ma jecli in dalkooda laga qaato kismaayo iyo laga siiyo dalalkan la dariskaaye aan ka daba lahayn sida uganda oo kale way isticmaali karaan oo discon way siin karaan laakiin se ma la siin walaal ibraahim mee ogosha in kismaayo shareholder laga dhigo waxaan leeyahay mambasa soomaalida ayaa meel ceel uga qoban yahay aan la garanayn meelay ku socotaan aan la garanayn anigu waxaan ka yimiday magaalada burco carunta fog dheer alxamdulilah wallaahi dalkii dadkuba inay iib yihiinaa dadka la mooday maasha allah fariid allah yaciisa gabadh reer togdheera maasha allah gobonimo walaal wa dalka iyo dadka marka la iibiyo maxaa ku xigaya waa waa lagu soo guuraya ungebigaagaba marka iminka dekedda laga iibiyo de waa lagu dhex wareejinayaaba soo tiin odhan jirnay berbere wax gool lagu qaada ka weyn ee awoyadeen haragga kaga seexdeen gaalkii caddaa maantana mid midooba lala hoos cararayaaba dekedeeniiba siday soo qabanaysa walaalow sidaas weeye sidaa weeye deked soomaaliyeed ma weeye maaha deked ay somalilan iyo waxaan ku yidhi budlandtan waa labay iyo dadka yaryara waashee bacaha la wareegay nin waliba reerkiisii buu soo shaqo tagay muuse bixi ama afar islaamada soo xareeyo ama shama soo xareeyo ama cabdiweli in kale aad soo xareysad waa dekedaha soomaaliya iskale soomaaliya soomaaliya gobonnimo fariid allah yaciisag allah yaciisag allah yaciisag maasha allah dadka mar labaad baana tusaynaa walaal dekedaha soomaali baa leh cabdiweligaasna ma laha muuse bixina ma laha qabiil ma laha qaranka soomaaliyeed baa leh qabiil kuloo deked leh deed waa deegaanka dadku way degayn laakiin hantida guud xaraash ma aha soomaali oo dhan dadkeena soomaali qabiil kastay ahaantu doona way wadaleen innagaa wadale berbere iyo muqdishoba anugu magaalada burcaan ka yimi dadeed soomaalilana igu qafilnay inaadan waxbaba la joogin oo aadan wax jira ahayn waxay ogaanaysaa maalinta aan wajahle xadka in yar dhinaca u weydaarato anigu kenyan joogaa waxa weeyaan baasaboorkii soomaaliyan ku joogaa dad soomaaliyeed aan la jooga qof soomaaliya ahay waxaas dhan waxaan ku yidhi dadkani way hurdaane markay toosaan baa la gaadhayaa insha allah insha allahu tacaala way toosayaan anagaa toosinaynaa allah ya ciisa waynu toosinaynaa markaad wajahla waa in yar baan ku weydiinaya waa aqoon oo markaynu burca joognaya hargeysa waxaa walaaladeen etoobiya etoobiya oo walaaladeen okay marka wajaala dhinacaa kaleen u dhaafana dhinaca dee macay inagaanoona laga haystaa miyaa lagugu ixtiraamaa somalilan baa tahay somalilan mise waxay ku dhahdaan annaga soomaaliya oo noo soomaaliya ama wajaala ka kaalay ama ga meeshaa doonaysad ka kaalayo halo halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhowo magacaagii meesha kala soo hadlaysa mushtaaq macali axmed baa la yidhaha waftari baan kasoo hadlayaa walaalkay waad mahadsantihiin maanta waxaan ku faraxsanaa somaali lama faragelin karo maadaama ay tiri jaamacatulcarab gobonnimo fariid fariid maasha allah marka aada baan idinkugu hambalyeynayaa maanta ciise lama soo koobi karo aada baan u faraxsanahay maadaama faragelin lama faragelin karo soomaaliya dowlad ay maanta ay leedahay ee ra-iisul wasaare ay leedahay ee madaxweynaha ay leedahay ee ethoobiya na boodayso oo na boodayaan ilaahay saddex geesood baa lagu saxiixay war ayada madax somalilan waa magacuyaahay waxa saxiixanayo ethoobiya wadankeena iyo dhulkeena iyo rabaan iyo berigeena inay qaataan waa aad
Ethiopia way cadawgeena koobaad Soomaali runa soo sheegna imaraadna la mid dalkeena Ethiopia la rabay in lagu rajeynayo soo taagan sida Falastiin waxba qabiiliyo Muuse Dumar meel ku soo shirmayay war waxaan hoos u sii baara arrinkan intan uu ka sii fog yahay laakiin rag baa u kacay rag baa noo anoo walaal madaxweynaha ee Raysal Wasaaro Ethiopia iyo tabaqoodi uu shaqeynayo maalayacni weyn aan laayay ciisaga la yaa ciisaga Farid marka aad baan islaamayaan waydiin baleena waxaan baan ka soo hadlayaa mustaq maali ahmed baleere aadan ku maad cilmi insha Allah barnaamijka waxaan la socon doonaa shukran walaal aan laayay ciisaga aan laayay ciisaga waa Farid oo yahay hablaha Soomaaliyeed waa ragiba maalayacni noqdayba oo waxaan war ka fikiray mustaqbalka fog inta ka fikiraysan reer Hebel taaro ruuxeeda kala jacayl haro وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا مقع عاقي ماشا يقرس هذا السيد جامع إبراهيم علي أرجو وهي ولا الله باق الله يفكاسك بغتيو برنامجك والله صعب تمام في ليه سلفي عن سلفي عن برادة عطرنا جندنا وقو سلام يا انت أمت السلمان محمدة انت ودنوات الجعلو سلام يا برادة قبل نمو سودو ولا عنقنا ونخاق عدنا برنامجك محاكو ترسل لحيد والله ما انت فرحادة وترسل لحيد بكوث كان يبدا ان باعهن ان لا اوغادو عدو نو سو دول ايتوبيا نمبر 1 كتا اي امارات عربت ان ان كسو هرجيدنو او ماند مدحوينه اي وسلساره ودني انو بخن الحمد لله الاعلام هدي وا ما شاء الله ما شاء الله الله يعزك قبنيمو اقول قبنيمو من مخرب من قبنيمو وحنا لا يا فرحاد وي ما شاء الله جوابت ان نلسي walaal aan dadka WhatsApp-ka wax ay ga tuureynta badan iga raali ahaada qofka telefoonka caadiga ah ka soo garaa. Hello. Hello. Hello walaal soo dhaw magacaaga iyo meesha ay ka soo hadlaysaa. Walaal magacaygu waa Khadra Umar. Ahlan London. Khadra London iga soo hadlaysaa soo dhaw. London walaal aadi aad walaal kugu hambalyeenaya programkaaga qiimaha leh. Abdisalaam oo anigu heeb aan gaabanahay. Farid deenow waa weyn ma jiraa beena argaa iyo buruc ma jiraa waa run waa run ciiriga waa walaal ma sha Allah yufle ciiriga yar iga raali ah oo meesha dhaxanta lidaha warba kula kuftay ee yufle ka yarashay saalkaas aan ugu yaranay oo jiray habeena ku beegnaa aniga oo yaro waa si xusuusta gaadhay oo taawadana abdulla adiga iyo saaxiibka Ibrahim iyo iyo wiilka dhaha ee boodari inaadarkay waxa tihiin bilal aadi aad u shidan walaal kuligii walaalahay baa tihiin maxay tolay ilaahay baa ku dhaartay hadda istaagtay markii ku dagaalantay wadankeena waxa tihiin rag shidan ilaahay xoogahay idin daayo ilaahay aqalka idin daayo waxa tihiin meesha ka kici weyday haddi ka kici weyday dabaad ismimada ayaa tihiin kowdeed waxaan la dagaalanaa walaal qabyaalada istiyaasha dabaad dilif waxaas oo dhan boon buufinaa walaal social media umada ayaa ka nicleya Soomaaliya seel maaha ما شاء الله هاي كربها كنتوا لي هاي دنيرد او غدغه ايدينكا او جوجا مانتا ادي ابراهيم هي واذا شي لا ما با جوجا اهلا وسهلا وايدين كرك تاغن هاي ان شاء الله ولا ولا تفجرينا قريت قريت حتى كوا ورلها ورلي دبرقينت ايتوبيا كي روتي يس الله يعزك فريد فريد شي ما شاء الله وكسلام يا ولد اهلا وسهلا ولا لو كاغا بحي صدق با كيو كجري هيا ولد الله يبارك الله يبارك Guliye gobanimo walaal social media live kana soo qorada kale socdo dhan waxa igu dhaliyay in Ethiopia markaan maqlay imaraad ayaa dadka daadi qayb kule laakiin soo maxaa kaga seexanaya laba fariid baa talka u kacay
mar kastaba waan u duceynayaa mar kastaba sinniyada boqol koob boqol madaxweyne maxamed cabdiraxmaan farmaajo ha noolaado ra-iisul wasaare khayrna ha noolaado maalin kastoo naga farxisaan dalkana rag baa u kacay annaguna wada berber taagan haddaanna shacabka soomaaliyeed guul iyo gobonimo afkaygaan ku difaacaynaa munaafiqiinta beenaalayaasha meelahaasoo istaagana madaxweyne ra-iisul wasaarehaas haysta waxaanaas haysta dagaal baan kula jirnaaba social media ka qayliyaan annaguna halkaasaan rub dadka runta been kasta soo dhigo waan ka daba tegeyna soo dhowaada halow وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودة ولا مقع عاقي من الشيء قلسة لس ولا المقع عيو عبد الله وحن قلسة الله يا وطن كينيا عبد الرساق عبد الله يو كينيا قلسة الله يا محاط ولا البرامج والله سعطا ولا البرامج كآدر ولبرا آدر ولبرا ما شاء الله إن برامج كان وانسود ويني والله آدر مسود ويني إن برامج كدن يعني سيوا هم سعطان وانا طولا مغرب gobanimo gobanimo fariid waan maxaad ka leedahay maanta warkan farxad dare jaamacatul carab oo dowladdeena soomaaliya tiro xaq bay ku taagan tahay arrimaha soomaaliyana laguma xaq gudbi karo ee hadday tahay bad iyo beriba oo shirkad iyo dal kala toona ma faragelin karaan walaale horta waxaana si dara ah waxaana si dara ah yani in soomaaliyana yani aan la ogeysin oo etoobiyana meesha lagu soo daro oo imaaraat Somaliland ay gooni yani inta iskula hadlaan oo ay heshiis aan jirin ee meel ku saxiixdaan waa yani ma sidaro waxii kale heshiisadaba waxaa la galaa markii aad wax dhaafsan kartid yaa ku aqoontan yaa ku bari markii yani dadkan ay yidhaahdaan dadkan maba naqaano markay dhahaan ama sidii jabuuj loo galay haddii lagu galo yaa ku cabaanaya yaa maxkamada tagta dayaa barokaaso jabuuti horta waa muhiim balyeenna walaal oo walaal Soomaaliyeed waliba waxaan maqlay markiiba tikadii da maxaa loo jiray tikadii kariyeen kun ma fiiran shirkadda DB World waxa Singapore bay heshiis la galeen ba ma sha Allah okay waa ka dowladda loo dooraale tikadii dooraale sax tigi karaan maxkamadda tigi karaan way dagaalami karaan adduunka laga aqoonsan yahay iyagu ma ahan dad adduunka laga aqoonsan yahay marka yani haddii heshiis beenbeena intay soo saxiixdaan bari la yiraahdo dowladda ka dhan annaga iskale mana qaadi kartaan dad kale ma samayn kartaan dikad kale yaa u tagayaan yaasa yani adduunku cabaadayo dhahayaa de waddanka laga qabto waa run waa run waa niman mafia illegal waa mafia talyaani ka jirto kala dadkay waalayaan xitaa dadkii bay walaal waalayaan ba iyagoo iska qariska tuur bay walaal niman kanoo de international agreement na magare karaan shuruud caalamiga ah way qaraa laakiin dad ay godoomiyeen oo hargeysa burcay meel ay ku haystaan oo ay naftiis ugu keeneen oo ilaa hablay xidhayaan boo wadarkiisa shalay tonikii muuso dumarkii uu hisinay marka waa su'aasha meesh ku jirta ciidna dunidu ma waxaan la aqoonsanayn heshiis lama gali karo feerina noqon maayo wallahi inuu qulinay iyo yani dumarku ka jiray waa u jeeday yani ninkaas wuxuu meesha ku hayaa har yaraatay ma lahan wuxuu rabaa inuu dadkii iyo dalkii inuu godoomiyo markii laga qabtaan yani insha Allah inay qabtaan rajaynaya dadaya insha Allah Allah yiisaga Allah yiisme wal haq ay maanay soo waxba sameyn maayo halkii saaka qeyqeeriyo insha Allah baraba ma tan Allah yiis maxaan ka wadi waxaan ku faraxsanahay qof kasto wadan iyo Soomaali ha waxba yahay haddartay nanti ma sha Allah leh taaye reer ciir gaabay gala soo hadlaysay waxa dalka rag baa soo dagaalan waa runtii odayga Muuse maxuu yiri geesigan hadder qabiil dhuugu xidhay qabiil dhuugu walaal waxa leedahay waxaanay boqorada wax loo xidho geesigan hadder qabiil dhuugu xidhay gobnimadu dheel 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 ma hamil lagu xiray dadig baa dagaalamay waxa dhaliyay gobnimo geesigeedii dheelmaday ragiilka loo dhigay rag baa baal xanu dagaalamay aan rabtay maanta imaraad ku riixsidaa am haro halo salaam alaykum wa salaam wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh soodo walaal wa salaam wa salaam wa salaam wa salaam barnaamij xaqad xaq waan faraxsanahay walaal oo macaan ka qabtay ma garan maaye xaqad igala soo magacaagay meesha igala soo hadlaysay Abdinaasir la yiraahdo fiisana ka soo hadlay walaal gobani ma Abdinaasir from Switzerland walaal soodo barnaamij ka wala socota waan filaya aadu weyn aadu waxa xalal xumaan ma taqaana waxa xalal xumaan ha yes haye iyo YouTube-na sagaal iyo toban bartan ee qaadato walaal walaal war waxa la dulinimo waa dulinimo walaal waa dulinimo
وانا اوغاي مانتا اتا تاريب وحان اركي والا لغرها لها وكل ايدا حماسات برعو مقاليا كسو جيدو والدينتي كعبانا يان عبروتيو تاريب او يمان يحكا دي شغلو ابوري ماي وحبا عيالك وحن بارا بري عايتان ديقو ذي يدحل كودي يدول كودي باليبين ايا وانا يروي كعا والاي مصبح ووضي قبوبي وحبا عمرو مارسان عن بيجيسي دقال ايا قصبوك صورة ميستي عردن كيا عرق ايدن كا بك سوالنا قد حرمان وارهم مركا دبك عمرحل وعبا ديق ميرتا ديق ميرتا والا الوية ومافيو الله يعيسك الله يعيسك ما شاء الله وكو امبلينا وكو امبلينا اني امد حي انا كره لكن اني والله ما حسيتني وان سلام يا ولد الله يبارك فيك يا حي والله دانييروي marka soomaalida ku diray waxaan leedahay jicilaysiin inta waa maqlaysa